kor waxaan jecelnahay inaad daawadayaasha aada u sheegto magacaaga saddexan halka aad ku dhalatay. Magacaygu saddexan waxaa lahaa Mursal Maxamed Xaamud Mursal Faladegan. Magacaygu aada loogu yaqaanaa. Waxaan ku dhashay Soomaaliya gobolka. Fanka dee nin basi buu usoo galaa oo waxay tiraa Soomaalidu ninna ciil buu ka gabyaa, ninna caashiq buu ka gabyaa. Marka adiga Mursal ahaan, waa maxay ujeedadaad fanka u soo gashay fanka Soomaaliyeed? Aniga soo jiidashadeyda ayaa aad u badan, maadaama aan isisinta oo kale dadka ma u jilcin kartaa, maadaama dad badan ayaan fahmin waxa laga wado isisinta. Wallaahi hees isisinta hadaan ka hadlo waa hees aad u macaan oo romantic ah oo ka hadlayso sida isisinta sole qacade isisinta anka sukule talicelinta ay dadku kusoo siiyaan hadhow toole marka heesahaaga la dhegaysto sideeba u badan tahay ma waxay kusoo siiyaan mid positif amase mid negatif? Ugu dambeysa ee hadda fankiigu aad uu soo baxay todobaadyadii hadda isbuucyada hadda lasoo dhaafayay iyaga maxaad leedahay qolyaha inaad comedy soo gashay amba aad riwaayad ka dhigata fanka u haystaa? Shuuga haddaba aad buu u fiicnaa laakiin jira dad badan oo taageerayaashaada kamida iyo kuwa aan taageero ku ahaynba dad badan baa markay heesahaaga maqlaan sida heesta tusaale ahaan kackac jacaylka u kac oo kale iyo heese badan oo lamid ahoo aad leedahay dad badan baa markay arkaan way qoslaan. Marka